waxaan qoonay salaaba arin ama ninka in la dilay wala qarinayo midkiisi hadii uu shabaab ku biirana dayu soo hadli lahaa hadii jirto laakiin waxa hadda uu muuqataa ninka in la dilay oo la qarinayo yaa dilay deewil la macma kala cabdiida sadexaad ku maran karo way ma tuunaad qabtaan marka dilkaas hadii uu yimid ma dhanka shabaab baad isleedahay dilka uu ka yimid ma dhanka dawladda sidoo yaa tuumaysa wallahi ma oran karo cid aad sadexaad ka tabin laakiin ninkaasi inuu maqan yahay oo aanu noolayn ba hadda loo badinaya dawladdana iyada laga rabaa inay cadeeyso meesha ay ka keentay xogta ah ligeeyo wuxuu ku biiray shabaab iyaga laga rabaa inay soo cadeeyaan ma fiidiyo bay ka hayaan ma cod bay ka hayaan ha soo bandhigaan dee laakiin hebel wuu baxay birina waday noqonaysaa dad kale inta la laayo la odhanayo hebel wuu baxay shabaab wuu aaday adiga caliinta birina gudiro waxaa la odhanayaa cali xaligu shabaab aaday marka haddii cadeyn la soo bandhigi waayo qofka shabaab aaday iyo meesha xogtaasi laga keenay wada la furtay bay noqonaysaa xubno ehelkiisa ka mid a kula soo xiriiray maxay kula wadaageen waxay ii sheegeen in ninkaas aanay war iyo wacaaltoona aanay ka hayn maalintii la waayey ninkaas shabaab uu aaday ilaa laba maalin ka hor ilaa hadda inuusan ninkaasi la soo xidhiirin shabaabna dadka ku jira waa naqaanaayo maalin kastay faamiladooda iyo dadkooda la hadlaan soo maha nigeyana wuu soo hadli lahaa marka arrintaas shaki badan baa ku jira fadlan waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha amniga in ay cadeeyaan meesha ay ka keeneen xogta ah in nigeeya uu shabaab aaday ehelkiisa ma sameeyeen baarid intaas dheer oo ah dowladda inay xog ka raadiyeen dadka laftirkoodu shabaabka waa soomaali waa la yaqaanaa inta lala xiriiro xogtaas ma isku dayeen inay helaan ehelka wallaahi ehelkooda ad waxay joogaan dee sida lay sheegay qaarkiis dowlad deegaanka soomaalida etoobiya qaarna waxay joogaan waqooyiga way ku adagtay marka inay xiriir la sameeyaan shabaab sida aniga ila tahay dee dowladda ayadaa laga rabaa inay ninka raadiso ama ay cadeen keento inuu ninkaasi shabaab joogo ay tiraahdo waa kan ilaa dowladda mas-uul baa ka saaran qof kastao muwaadina soo maha qofkii la waayo waa inay dowladdu cadeen soo raacayso oo tirahda ninkaas waa kaa xaggaasuu aaday shabaab buuna la joogaa ama waa inay tirahda ninkaas waa la dilay ciddaasaa dishay labadaasaa dowladda looga fadhiyaa waayahay dib waxaa loo soo qaadanayay gabayo uu isagu markaa marinayay baraha bulshada waxay u muuqanayeen kuwo markaa u muuqanaysay fikirka shabaabnimada in uu isaga ka dhex guuxayo waayitaanka nageeya la waayay iyo gabayadaas iyo buug markaa isaga waxaa marka la isku keenaya aragtidaa ka timid misleeda deniyo gabayadiisa anigu arkay wax ka sheekeynayo fikir jihaadiya maahane inuu shabaab yahay oo shabaab uu ku ammaanayo meesha kuma jirto sid maxamed cabdula xasuuso maanta halgima maha de gabayadiisii wuxuu ku cayi jiray gaalo iyo etoobiyaan iyo xabashi buu ku cayi jiray maxaa halgamaa looga dhigo taalo lagu sameeyo loo dhan waaye sayidka argixis u ahaa midda kale markay hadda leeyihiin gabayadiisi ee soo qaadanayaan rekofurku maxay sameynayan markuu ninku gabayadan akhrinayay maxay ka daawanayaan mise iyagu waxay yaqaanaan macaawista iga dhacday iyo maamahadaasu ma yaqaanaan miya marka waanigeeya wax ka hadlaya halgan soomaaliyeed iyo dhulka soomaaliyeed la xoreeyo maahane meel uu fikir shabaab uu ku taageeray ma jirto ciddii haysaa soo bandhigto ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees